تليه عيدن كسيدة قار كوتو بنا الدرب قان شالة أحمد عبد الله النور باري أنا تليه قوتو تدواد عيدن كحوق الدلك قان شالة دح أحمد قان شان عيا كنا وعمي قرح مينا أو ساك اللي قلاء اكتينتو نحيسا ولا وين يأبقوا يه قرح عن عيا سيجارة لا اكتي قاري عي سامعين لبدا تليه كاسوها نوع قفلن أي استعمالان شركة بانكرافت تاغيرا دا إيا تبارا سيسا عيدا مضا gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose Cabdiqaadir CD oo qayb ka ahaa kulanyada ayaa la sheegay inuu bad qabo wararka ayaa sheegay in qaraxa sidoo kale ay dhaawac ka soo gaareen saraakiil cadaan ah dhaawac labada taliya ayaa la geeyay isbitaalka ciidamada Amisom ee Xalane warar aan la xaqiijin ayaa sheegay in dhaawac taliya hadana uu culus yahay taliyaha la dhaawacay ee danab gaanshaale beer yare ayaa maalin ka hor la kulmay taliyaha howlgallada gaarka ah ciidamada Mareykanka AFRICOM General Anderson oo booqasho ku yimid Soomaaliya Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa la eegtay ciidamada danab saaka lagu eegtay agagaarka deegaanka tixsiile u dhexeeya Walaweyn iyo Afgooye. Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerarkii ku bilowday qaraxa ee saaka ee lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka danab. Qaraxaas oo ahaa miina ayaa waxaa kolonyada uu ku qabsaday deegaanka tixsiile ee ku yaala wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo Walaweyn. waxaana dadka deegaankaas iyo meelo ku dhow ay maqleen jugta qaraxaas. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in qaraxa kadib uu xigay dagaal toos ah oo ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab dhex maray, kaasi oo socday in ka badan 30 daqiiqo, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda qadka ayay ku sheegeen mas-uuliyadda weerarka, iyagoona sheegay in 4 ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen qaraxa, kuwaasi oo saaraa gaari tiknika ah halka ciidamo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Dhaawacyada saraakiisha oo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu yahay taliyaha ciidanka danab ayaa waxaa diyaarad nooca helikopterka ah looga soo daadgureeyey goobta, waxaana lagu geeyey degmada Afgooye. Dad la hadlay idaacadda Dalsan ayaa u sheegay in qaraxaas uu ka badbaaday gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona gaaray degmadan Walaweyn oo markii hore ay u socdeen. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka oo ku aadan weerarkii mas-uuliyiinta lagula beegsaday tixsiile ee ku sii jeeday Walaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad colaadeed ka jirtay. Thank you.